xilli waddankan ay ka socdaan gurmadyada kala duwan iyo dadaalada la doonayo in laga guulaysto cudurka koronaviruska, kaasi oo aysan u kala harin shacabka iyo weliba dowladda waddankan Britain, ayaa haddana dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddankani waxa ay qorshaysteen inay qayb weyn ku yeeshaan gurmadyada kala duwan ee la fidinayo islamarkaana la doonayo in dadka lagu samata bixiyo. Xaafadda Finsbury Park, dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool ayaa waxa ay go'aansadeen in ay qayb ka qaataan gurmadyadaasi, waxaana ay go'aansadeen in isbitaalka Whittington Hospital ee ku yaalla meel aan sidaasi uga fogeyn xaafadda Finsbury Park ee waqooyiga magaalada London, in ay gaarsiiyaan 4 iyo weliba waxyaabo kale oo ugu tala galeen in dhaqaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka ee isbitaalkaasi ka howlgalaya ay 4-kaasi ay uga qayb qaataan gurmadka, maadaama saacado aad u dheer ay shaqaalaha iyo weliba dad bukaano ah halkaasi ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo aysan u fududeyn in guryahoodii ay tagaan oo ay ku soo afuraan. Halkan waxaan isugu nimay galabta, waxaan ka qayb qaadanaynaa arrinta ka dhacday adduunyada oo dhan ka dhacday ee coronavirus. Marka annagoo saaxiibo Finsbury Park ayaa isu nimid, waxaanu istusinay inaanu ka qayb qaadano arrintan oo aanu sidan xoogaa lacagaan iska ururinay. Waxaanu samaysanay crowdfunding site leader, lacagtan doonnay inaanu cunto maanta ku iibino sa ka aragtaan halkan lagu samaynayo. Marka waxaan doonnay inaanu Whittington Hospital ayaanu xiriirnay, wayna sugayaan. Todobada iyo markaan la ballansanay inaan geyno, ilaah kheyra ka siiyo friends badan oo xaafadda Finsbury Park degan iyo qaar kaloo Northland and Yugba degan baa ka qayb qaatay. Waa arrin aad u wanaagsan. Community-yada kale ee magaalada deganaa ama dalka deganaa, sida Turkiga, Mongoliga, Hindida, dhammaan way ka wada qayb qaateen. Marka annaguna waxaan istusinay inaanu ka qayb qaadano. Marka jazaakallahu khayr qof kasta oo bixiyey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaan lahayn dadka kale ee degan magaalada London guud ahaan ama meel walba ama UK-ba inay ayagana ka qayb qaataan, sidaan annaga u qayb qaadanayno kale, inay caawiyaan dadka walaalaha xanuunsan, dhibaataysan, ama jiran ee isbitaalada ku jira ama ka shaqeeya NHS-ka. Marka waxaan leenahay idinka laftigiina isxilqaam. Waxaynu xilligan ugu aadinay maadaama ay Ramadaan tahay, bil rasoon ay tahay, dad walaalaha oo sooman oo ka shaqeeya isbitaalada, gaar ahaan isbitaalka Whittington oo muslimiin u badan ama ku jira xanuunsan oo yaala meesha, inaan afur u geyno oo aan ku beegno bisha Ramadaan ah. Waxay noo tahay nasiib. Maamulka isbitaalka ayaa dhankooda waxa ay ka mahad celiyeen dadaalka ay bixinayaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo gurmadka ay gaarsiiyeen isbitaalka. Just like to say a huge, huge thank you to Abdi and his friends and colleagues. I wish everybody a Ramadan Mubarak, because this means so much to our Muslim staff who are fasting at the moment and working really long hours. And they will be so grateful for this lovely offer of food. Really, really thank you so much. On behalf of Whittington Health, we're just so excited that you've taken the trouble to do this. So I wish you all a happy iftar yourselves later. Thank you very much. And again, Ramadan Mubarak. Soomaali aad u fara badan ayaa ka mid noqotay dadka saameynta culus uu ku yeeshay cudurka coronaviruska ee sida weyn saameynta ugu yeeshay waddankan Britain iyo guud ahaan caalamka. Waxaana waddankan ku geeriyooday dad si weyn dalka Soomaaliya looga yaqaanay, kuwaasi oo u geeriyooday cudurka coronaviruska. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay wadaan dadaallo kala duwan oo ay doonayaan in ay qayb uga noqdaan gurmadyada kala duwan ee la bixinayo, kuwaasi oo muujinaya in Soomaalidu ay ka dhex muuqdaan komunitiyada ku nool waddankan Britain. Maxamed Cabdisalaad, London.